السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد التوتوريال كلا أو كسابسن آر بروغرام لاويج كارهان داتا فيشوليسيشن سو التوتوريال كنو حانو كوبران دونا سيدا كلاستر بار شات لو قدر أو قرأيو آر بروغرام لاويج داتين استعمالي نامر كوا داتين فيديو إذن حران استعمالي كنا يكو قولن تاي سرفي و فاريبل اسكن كلا دوان كوبان فاريبل كمان تاين سيدا كار كادون انين كلاستر بار شات قومو كنا و ديستريك ايو چندر كا ذات من اسمح ان دوني ان ان اوغادو بيرسنتيج كا each district ميل كا اه يو بيرسنتيج كا فيميل كا سو تلاوضو غوري سبقال سا وحاوي ان اتسو ابلو الكريسو نساسري باكيج كا او هالكان انو تايد فيرس سكن استبو وحاوي وا ان انو بلو نمر كا غوري سو حانو قرينا استرفي وا داتا دا مغا عيدا اوكي داتا دا مغا عيدا مركان قرو كد بوان جروب غرينا يا حان لي هاي جروب اي بركا وحانو جروب غرينا يا district iyo variable-ka kale aha gender-ka kadibna waxaan sameynayaa summarize-ka imaan sameynayaa soo waxaan summarize kareynaya soo waxaan doonayaa inaan ogaado marka ugu horeysa frequency-ga inaan ogaado soo inta markaan sameeyo waan run gareynayaa kadibna halkan maxaa igu soo baxay okay soo waa district-ki iyo gender-ki iyo count means waa magacaan aanu bixin waa frequency-ki ayaa halkan inoogu soo baxay okay so next step waxa weeye inaan calculate gareeyo okay total-ka inaan calculate gareeyo markaan variable cusub aan calculate gareynaya waxaan isticmaali jirnay mutate okay marka waxaan u bixinayaa total so total-ka marka maxuu noola mid yahay wuxuu noola mid yahay sum of count okay variable kan inaan soo create gareyna count ka aha sumkiisa variable kan inaan isku soo geyno so marka aan gareeyo marka halkan waxay igu soo darsamay variable kale oo ah maxay total so total kan wuxuu ka yimid tusaale ahaan halkan district oo gore seen haysana waa baydhabo male ku waxa female ku waxa weeye waa 12 male kuna waxa weeye waa 6 total kooda marka waxa weeye waa 18 so that's qaabka du calculate gareynaysa total so next step waxa weeye inaan calculate gareeyo percentage ka saa darteed variable cusub baan calculate gareynayaa mutate waxaan u bixinayaa percent percentage ka waxaan ku helaynaa okay horta aan raawin gareeyo waxaan ku helaynaa percentage ka variable ka count ka oo aan u qaybinay maxay total ka kadibna aan ku dhuftay 100 so inta markaan u raan gareyno marka waxa halkan noo soo baxaya variable cusub so variable kan cusub waxa ku qoran percentage ka so tusaale ahaan first district koobaad oo kale hadday noqono 67% waa female 33% na waxa weeye waa male okay so that is talaabada ugu horeysa qaadeyno so inta markaynu dhameystirno kadib hadday ci ay intro gareyna starting bar chart ka inagu isticmaaleyna ggplot kadibna state ka qoreyna okay marka x maxaan doonayaa inaan dhigto waxaan oran karnaa x equal district waxaan leeyahay sidoo kale y equal percent fill waxaan leeyahay oon doonay inaan fill gareeya waxa weeye waa gender-ka okay and so here ma baahnin uu iskaga tegi karnaa an x so halkan waxaan qori karaa kaliya tan maxay district halkan percentage kaliya tan qori karaa okay si aan kuwa kale iskaga tago okay waxaan leeyahay marka plus okay so maanta waxaan isticmaalaynaa chiom call so inside chiom call waxaan leenahay position okay position kaas waxaanu ka dhigaynaa torch maaha stacker hadda torch baynu ka dhigaynaa so markaan ran gareeyo waxaa ii soo baxaya so waxaa ii soo baxaya cluster bar chartkin so that's the basic cluster bar chart wixii intaa ka dambeeya waa inaad yara qurqurxiso so tusaale ahaan percentagekeenu doona inaynu kusoo darno waxaanu samayn jirnay plus waxaan isticmaali jirnay chiom tagast chiom tagast so kadibna inside the chiom tagast waxaanu qoreynaa aesthetic kadib label kadibna maxaanu qori jirnay waxaanu qoreynaa so halkaa markaynu marayno waxaanu samayn jirnay si aan percentage-ka ugu soo daro waxaan isticmaali jiray command-ka so markaa maxaan leeyahay percentage-ka aan soo qoray ayaa waxaan ku darayaa calaamada percentage-ka okay calaamada percentage-ka waxaad so haddaan imanka intaan ran garayno percentage-ku waa kan ugu soo daray laakiin numbers-kana eeg koonay ka yaalaan baariska saa darteed si aynu u qurxino waxaan samayn jirnay position-kaynu isticmaali jirnay so fiidiyodeerna hore stacked bar chart-ka markaynu samaynaynay waxaanu isticmaalay stack hadda cluster baynu isticmaalaynaa xaggan sanana waynagan dhorcha isticmaalay saa darteed position-kaynu waxaanu isticmaalaynaa maanta position dot dorch baynu isticmaalnaa underscore dorch so hadda markaa waxaan dhiganayaa width-ka
حتى ويدث كاني وحو اي نمبر اسكان بو سنتر كاي ديغا يا سادر تيدو حان لأي فور اكسامبل 0.8 او كالي سي ان سنتر كا سي اينو اوكي انتان هل تادان هلان غراي let me run this one اوكي سو هادو نيما كا اغنو برسنتيج دو حي almost يالان سنتر كا يالان مركا واحن دوني لكن each bar برسنتيج كو انو تاغو ان بار كاستا حقي ساري سادر تيدو حانو استعمالينا اوكي كومان لي هاي واحنا استعمالنا ديس كومان اوكي سو واحنا هنا في تشست كدبنا واحنا كدغيا اوكي نيجاتيف 0.2 سو فور اكزامبل ليت مي سي 4 نيجاتيف 0.4 اوكي سو ما كان هنغريا مركا هذا عيا بيرسنتيج اني واحد تيجين اون ذا توب اوف ايتش بار بيتي اوكي سو نيكست ستيب مركا وحويه انن see your color scan okay color scan saga automatic soo siiyo soo waxaan doonayaa inaan color scan ugu aan leeyo waxaan isticmaalaysanay fill scale fill manual baan isticmaali jirnay so values baan halkan dhiganayna kadibna waxaan leenahay okay concatenate kadibna waxaan seenayna color scan doonayso adigu inaad siiso so waxaan soo koobiyaysanay my favorite colors so waniga soo koobiyeystay color code iski so halkan baan color code iska dhiganayaa markan color code iska halkan koobiyaa paste soo saaray hada ka dibna waxaan leeyahay aan waynu run gareynayna so waxa dhacaa inuu eegno marka okay so waxa kan color iski mid walba siiyay color iska inuu halkan u soo assign gareynay buu siiyay okay background kan doonayaa inaan ka saaro okay maanta waxaan isticmaalayaa gg theme okay kadibna waxaan leeyahay theme clean okay this one baan isticmaalayaa okay that one theme clean so marka aan gareeyo waxa dhacaya background colorkiibu ka saaraya so backgroundkiibu white ka dhigay oo clean gareynaya okay waxa hagaag so next step aan doonayo inaanu ku darnaa waxa weeye inaanu title kii waxaanu soo bixino soo kan kuwan waxa weeye waa iska aan so waxaan isticmaali jirnay labels so labels means labels baan isticmaali jirnay title okay waxaan leeyahay graph 5 cluster bar chart caption source in statistics okay sidoo kale waxaan doonayaa inaan farta title key caption kana ku soo diray fartiisays iyadana yar hagaajiyo soo isaga waxaan isticmaali jirnay iyagana theme so kuwan already familiar baan kuna video video horan isticmaalay so waxaan markaa doonay waxa ugu horeeyay doonay inaan eego waa access title ka access bar title okay so title kan doonayo and access kana element blank so kan muxuu ka saaray wuxuu ka saaray halkan waxaan ugu qoran percent halkana district baan ugu qoran kanu ka saaray so hadaan ran gareeyo okay waxa ka baxay that is easy okay next step waxaan doonayaa plot title ka isagana inaanu no plot dot title baan leeyahay so plot title ka markaan doonayno waxaan doonaa inaan ka dhigno soo ortaynaa element an element text so waxaan doonayaa farta inaan ka dhigo ball size ka okay which size I'd prefer gareynayso at the same time waxaan doonayaa inaan center ka dhigo okay just this 0.5 wa center ka okay caption kan isaa soo kaleen sameeyayna isagana waxaan isticmaali jirnay plot caption plot dot caption okay element underscore tags isaga waxaan doonayaa inaan ball ka dhigo okay and size kana isna waxaan doonayaa inaan isna ka dhigno 11 okay wax kale ma doonayaa inaan taabtaynta kaliya tan doonayaa inaan sameeyo waan ran gareynaya soo markan ran gareeyo waa ka waxaan ugu soo daray title key iyo oo uu center ka dhigo ball ka dhigay iyo caption key uu ugu soo daray finally waxaan doonayaa inaan legend kan halkan yaala position kiisa bedelo oo aan xagga sare tusaale ahaan uu kligeeyo marka waxaan isticmaali jirnay okay waxaan isticmaalaynaa comma halkan leenahay okay legend.position okay bottom top left right measured ashay so anu wax dooni ma tiina top ka dhigo so markan top iraahdo and run gareeyo wa kan xagga sare ay soo dhigay marka
سيين أجن سر وصالي أوكي sometimes واحد إكتر مرة كأن يسوي دي صوت هذا واحد جاك سؤال كم percentage كي بانه يستا each bar on the top وحيالي percentage كيسة محانو باهنة محانو جا باهنة هي percentage كي يالا y axis كا so هذا أنا طب باهنة نسي قال في دي صوت كسارة كثا لب ملها so هسا هذا كسارة طب حنا استعملنا scale y continuous so scale underscore y continuous so إنت عمرك نقول نوح لأن هي label is y أم بقى واحد نكده جينا نل أوكي وحبا كمان كان خلينا نقرأه وكان يستخدمنا أي صوب حي so this is the stacked bar chart so وكان stacked bar chart كين so stacked bar chart كان على أورانه يا so محن سمعني ما كم حن نكالكوليدني حن نكالكوليد قرينه each district percentage ك female ك ي percentage ك male ك title كي بينو بدله waxaan ku soo darnay legend position key baan u bedelay waxaan ka saarnay label iska x axis iyo y axis waxyaabaha ku qorna ayaan ka saarnay percentage baan ku soo darnay soo qaabkaas aan cluster bar chart ugu muujin karta R programming language aad iyo aad baan maasintay.